قرح ليدو مدحوين واحد قارب قرح ليدو انا جمعه مساجد قول احد يشد ارودك شيكتي سراكيل وزيرو ان حلكو قاطع هذا ان لا يريد احد يشد شباب واي مدحوينو تاس لغاميلا مدحوين مركا وحان لينا هاي مدحوين اضي باتاي سومالي هشيس انا ثاني سومال ربا بوتلاند وعقدها على سيدا كويسو تيغو dhalinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada ee waa wax aan laga filayn madaxweynuhu arintaas aan ka soo horjeednaa runtii aad iyo aad aan wax u nahay sharciga doorashooyinka ay soo gudbisay xukuumadu qarax liido madaxweynuhu waxa laga rabaa qarax liido inaa jumca masaajid u dhaxdi shid arud ka sheegtid saraakiil wasiir in xilku qaata ahayd in dhalinyaradu aad dhaxdid shabaab waay madaxweynuhu taas laga meelay madaxweynuhuna tahay يعني أنا سوامالية هل قلي إن أسيسيت أبل جس أسيسيت ماش وزيركم مجوغان وزيركم مجوغان مدحوينو وزير كينسو ودار كان كاغشا غيان وحال كان السلامة شعب سوامالية وميل بأي جوغان ما أنت موسى ما يشان حوصو استاقي أرن بريان مقالس الأحمري سو ما أنا كور ما يشان كجيدي مقالس لغال حما كجرطي شلي وشمعه هذا مدحونا جمهورية الفدرالية الصومالية دكتور حسن شاه محمود دل كان أقال حمى كمجر تورد هاي وهذا أكتين دل كان أقال حمى كجر تو إن دهل سمتير كرو ولو ذا أجي هاي مدحوناها ما أنت إنه رح نير الصومالية نمنك أرد أرحياش إنه كدرو أرد هذا وحمى أيضا دواتي جرت نير الصومالية أميل بيجون أميل ورب متغنى كل من عيان قرح دم يالك دع واحد من عاوز ما هو دانيرة جبر سوماليات أن ويل سوماليات دانيرة أه أكل من عيان هاد ما أنت تقول لو سي درو لا ده شباب واي تجو واي مدحوين ونما قبته جرب كا در در مركا دورش جليس محي هاي واحد دانيرة كابين كحكوس ما ينوا دانيرة واحد ما أنت كلش قينا أكو أجوا دانيرة dhalinyarada soomaaliyeed madaxweyne inaad dhahdid waa shabaab waa tuugo wax ay kala ogeyna ma lahan dhahdid dalka dhaqaal xumo ka jirto waa la ogeyaa dhaqaal xumo ka ma jirto dhahdid madaxweyne ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday nin jaamacad oo PhD soo bartay master degree wato oo badge wato oo maanta jaamacadaha waa la ogeyaa xamar ama dibida ahaadaan ka soo baxay waa dhalinyaro soomaaliyeed iyo gabar soomaaliyeed oo mataqaanaa dalka waxa soo bartay dibid ma soo baran haddii dalkooda dhahni maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad madaxweynuhu isma dhaheene brosorkii madaxweynuhu aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahay isma dhaheene madaxweynuhu waxaa laga rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inay raal gelin siisid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aad tahay madaxweyneyna aad tahay madaxweynuhu dalkan shiid inuu ka jiro wasaarad ka jirto qof walba og in dhahay isla tira ma ahan madaxweynaha hoos haddaa fiirinaynin aniga hoos haa fiirinay runta kuu sheegayno madaxweyneyna aad tahay madaxweynaha aniga doorana aad tahay xildhibaanad dhalinyaro u hadla ana ka waaye haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno beri ka maalin cid u hadlaysa malaha dhalinyarada malahan maanta qarax liido madaxweyne waxa laga rabaa qarax liido inaa jumca masaajid u dhaxdishid arud ka sheegtid saraakiil wasiiro in xilku qaata ahayd in dhalinyarada aad dhaxdid shabaab waay madaxweynuhu taas laga meelay madaxweyne inaa tahay dhalinyarada soomaaliyeed reer geli inaa siisid أبل جس أسيسيت هذا سي ويسن دالي رادي أطالع أرنكاس أيها كفال علي دونان وايو دل كان والأوغية وحيالو إن دهات سن أسترنا ما أهان مدحوين وقفك أرك دونادو إنا شواب واي أبا إنا هبل واي دهات مدحوينو مسور دقال ما أهان دل كان بزارة دا كجرتو شي دا كجرو مدحوينو مدحوينو أمد صوماليات مدحوينو أتهاي مدحوينينا تهاي madaxweynuhu waxa laga rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaa sifican u hadashid inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid raaligelin ka bixisid taada kale masaajidka aad ka hadlaysid banaanka imo dhalinyaradan raadi dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay siyaasad loogu talgelin madaxweynuhu masaajid siyaasad hor socoy marsees iska dhaaf odi soomaaliyeed tahay madaxweyneyna tahay madaxweynuhu waa ku barya madaxweyneyna tahay waa ku ixtiraafsanahay kuwuma waxa gudbi karno maanta madaxweyne soomaaliyeed tahay waa ku aqoonsannahay laguma aqoonsan laguma dhihin madaxweynuhu dhalinyaro soomaaliyeed oo shalay kusoo doortay kaambeyn kuu samaynayay boorarka kuu siday
dan yarida hadda maanta dhaha shababka waa dhahada waayay madaxweynow wa ina real kelin oberches dan yarida soomaalida aasiisa madaxweynow guriya wax dhisanay walaal og yahay cid walba og cid ogeyn ma laha maanta guriya dhisanaayo dadka dhisanaayo dadka ay xukuumadda u dhiibto oo tawar taag daran waa oo agtaada ku dhow maasha xukuumadda kuma joogtee madaxweynow dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhaxgeli karo oo u sheekey karo maxaa qabti dhig karto xukuumadaha u dhiyo wasiir ka dhigo maasha wasiirku ma joogan wasiirku ma joogan madaxweynow wasiir keenso oo dalkan laga kaaga shaqeeyaan mid labaad wasiirka waxbarashada 400 dhalinyaro oo meel ay mid ka qalin jibisay ay hortooda ku dhashay dadka shiid ma ahan ma qalad dhalinyaro 400 soo baxday intee aadayaan intee aadayaan hal isku hal isweydii su'aal waaye dhalinyaradaas niido ka dilay dalkan shiidaha ka jiro wasiirka waxbarashada waa la og yahay meesha awal scholarship waa la hel jiray dowladda soo timaad ilaa hal scholarship la diray ma jiro ma jiro wixii dhan waa soo xiray suuqii waa soo xiray wasiiro dadka yeela dhibaateynin ummadan yeela idhin shabaab waay madaxweynaha ee xashi qaran la siiye waa la ogyahay waddankan wixii laga soo maray ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah wax dhiirigeliya waa dhalinyaro inta lacag isku darsadaan 3 saf isku taraan ee dukaan furtaan si meel kale u aad lahayd dib u tahriib inta aadin dhalinyaro tahriib aad dhahdaba gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada makal makarama talaax dhabarka dambe xayaat maal hala tago dhalinyaro u shidan waa la ogyahay maxabeynta la iska sheegay ma aha dhalinyarada meel aadan la yihiin ee lacagtu isku darsan dhaneel ko dhaneen iyo inta lacagtu ku tahriib lahayn dukaamada yar furunaynaa dukaamada furteen dhalinyaro waa la ogyahay madaxweynow dhalinyaro intaas ka ma qabato madaxweynayna tahay waa kugu dhagnay madaxweynow jawaab ka bixi hadda ka bixi weysan madaxweynow dhalinyarada marka waxaan leenahay madaxweyne oday baa tahay Soomaali heshiis inaad raadiso baa la rabaa Puntland waa ognahay culaysada ku hayso intii aad yeeli karaysay yeeshay waxaan ku leenahay halkaa ku jooji waxaa sheegtay in 24 cusho ay ku dumayso iyo 24 saacadood ilaahay kama dhigin waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni hadda arrimahan xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan indhaha furaan Ibrahim Calaali Ibrahim innaka xamiid majiid saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toos ah u gaarsiisaan dhalinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqanba aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaarsiin wax badan sidaa ma ahay marka saxaafadda meel ay joogtaba Soomaaliya saxaafadda joogta aad baan uga mahadcelinayaa waxaan la leeyahay ha ka daalinina in culaysyadii soo saarmaan waa laga yaabaa ama cubudhan iyo aad wax dareentaan laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ay warka u hayaan taas waa intaa anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheego waa la qabaa hal mid baan halkan ka sheegayaa madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa adduunkan heshiis lahaa waa hal kudhig aad u fiican buu ahaa inkastoo nasiib darro aan maqlay ninkii hal kudhiga keenay in la xidhay oo dowladdana xidhay waa hal kudhiga uu sameeyey oo ka xumahay inkastoo hadda la soo daayay marka waxaan leenahay madaxweyne oday baa tahay Soomaali heshiis inaad raadiso baa la rabaa Puntland waa ognahay culaysada ku hayso intii aad yeeli karaysay yeeshay waxaan ku leenahay halkaa ku jooji waxaa sheegtay in 24 cusho ay ku dumayso iyo 24 saacadood ilaahay kama dhigin waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni hadda arrimahan xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan indhaha furaan dhinacyadana eegaan marka madaxweyne arrintan meel ku gaadhi maysid kala qaybin Soomaaliyeed macna kuu samayn mayso dowladdii hore aad ku eedeenaysay adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin
لبشر مدحوين الصومري إن أتكون مشخوشو دل نبض أه يدد نبض أه إن أت كالغيب السو أنا حتى قبل هال لبان بانو كسو تشيدني لحد يدي با كالغيب السو أنا قوض الصعونو إلما ديرا بانو دل كنمي حتى أنا جشار عيسك مسالانو مركا كدا أمد كالغيب انتا بان لبك الصوماليات كالغيب انتا كدا ستوركا أمد الصوماليات هاتورين قدوبة دي هوري حاران تاها هاكو دارين قدوبة كالاو أوها الصوماليس كورا عسانين إناد بارلما كهور كانتو إنتاسي واتالو عنوكو تلادا سوماسيو تشيدين إياه بطلان ويكفوك تاهي لعي لباتس لدود بيجرتي ويكادير تاهي إن لقدميو ميلاها قاركود مانا سورو بيسو رير ماخر وحان لاهي هداد دولد سانيسان يو هداد مابر سميسانيسان يو هداد هرمر سميسانيسان دل بالي ديهين نبض أه هرمر سن دل كينا كشرا كتشدا ويا كتشتار نقم بالي ديهين اسمالي ديهين وحالي ديهين نبضون وحالي ديهين تيشار وحالي ديهين دياس برابضان وحالي ديهين دد بضان أو وحقل أه هاوين بالي ديهين شرف بضان وحان دلاي هاي كديهين كتشدا ويا خطة شتانا وقرب استاجينا وانا رعصنا هاي لكن سئن ميلك لو وحلق جعبة بابلو وحسيلون الدري يو كلا قيبين ومتع وكد جينا كمان رعصنا عدانا هاي حنا وانا ذا انت بدن كبة شماخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتيجو طالين هذا وحي وش غيان دين عارق حس هذا ووح عن لقى فيلين مدحوينه مدحوينه طالين هذا مدحوينه دوت هاي لقى منا فيلين انا عرن كاس اعتراضي تكلم مدحوينه وحيري مشاريع با ودنك كجرتو شقا الله هليا ونك جامعيغا شهاده وته ما دغخ بو جبنيا كوي دغخانت يو دسمها كشقينيا ميلها تاغن او لا او مشاريع ددك غونيدا اد اسيساي ككنسنايو ديبدها ديبده وخي ككنسنان شقاله كينياتيا اجنبيه شعبك اي رونتي با اي كسيحان واين oo ah dhalinyaradii shalay oo ku tilmaamay inay marna yihiin tuugo marna ay yihiin dad u shaqeeya al shabaab wax laga filayay maaha inuu arinkaas ku hadlo madaxweynaha dhalinyaradu laba sibi waa u dhiban yihiin mar waa u dhiban yihiin oo meelaha lagu qarxinaya waayada liido markii ugu dambeysay lagu baabiyay oo lagu qarxiyay madaxweynuhuna marka inuu maanta uu ka yiraahdo saa oo yiraahdo dhalinyaradu waa tuugo dhalinyaradu waxay u shaqeeyaan dhinaca argagixisada waa wax aan laga filayn madaxweynuhu madaxweynaha dhalinyarada madaxweynaad u tahay lagaamana filay inaa arrinkaas aad tiraahdid adigayna maartu kugu soo noqonaysa hadalkaas ta kale madaxweynaha wuxuu yiri mashaariic baa waddanka ka jirto shaqa la helaya waa ninka jaamiciga ee shahaadada wato ma dhagax buu jibinaya kuwii dhagxaanta iyo dhismaha ka shaqeynaya meelaha taagan oo la oo mashaariicda dadka goonida aad u siisay ka keensanaayo dibadaha dibadaha waxay ka keensadaan shaqaale kenyaatiya ajnabiya ayagii baa ka shaqeeya dhagax marka dadka u tilmaamaysid inay ka shaqeeyaan dhismaha hadda kuwii ka shaqeynaya mar walba haystay oo ka soo saaranaya raashinka ayaa la oo hortaagan dhismayaasha oo leh annaga nalama qaatay waxaa la qaataa dad ajnabiya marka madaxweyne lagaama filayn hadalka aad tirshalay waa dhalinyarada aad ku u gaftay waana wax aan ma aragtay ummadu aan u cuntamin marka taa uga baxo midda aniga iyo gaarka gobolka aan ka soo jeedo shabeelada hoose maalmaanba waxaa ka socday dagaalo oo dagaalo hoose oo qabaa'ila ka socday horeyna waan u sheegay oo shalay waan darad maanta ugu dambeysay waan ka hadlay maantana waan ka hadlayaa ileen anigaba xanuunkii ahaayaa oo meesha ka soo jeeday aniga waxaan ka soo jeedaa degmada qoryooley shabeelada hoose degmada qoryooley ka soo jeedaa maalmahanba dagaal baa ka socday madaxweynuhu waan u sheegay daraato markaan halkan ka hadlayay in xafiiskiisa laga socdo shalayto waxaa tagay in xafiiskiisa ka socdo shaarka madaxweynaha gashan asaga bodyguard u ah asaga odayaal u wato helicopter bay qaateen qoryooley ay tageen hub iyo rasaasna waa geeyeen taa waxay ku caddaynaysaa xafiiska madaxweynaha inuu qasayo degmada oo dagaalka iyo buuqa ka socdo ee xafiiskiisa ka abuurmayso marka madaxweyne waxaan ku leenahay haddaad ogtahayna waad ogtahay haddaadan ogeyna
نك بودي جارك كويه عديقة شلايت تتجه قريولي هوب يرساست جي وعن كله يهدد أكتهن وان أكتهن هدد نوين هدد أجو حفيز كا إن القدر المي عنجا ما أنا ملي سنين جفدة عني كسو جيدو ديجل كا رنتي وي آد بقد الميهين الدولة دادي كود الميهين وزير ديجل شبه له كسو جيدو مجرو ما كان سبب تعدو قعن بحدي حيس قبل شبه له آد بقد قعن بحدي حيسي قبل كاسي قبل كسو قبل كغيرات كبادن واي و رنتي انت بادن با دولدي سوجري حد با لو ما أرتي أمد يكون نوشه مركا ماذا حويني واحد وقع هم بدحين يسيد شو ولا ضاسع ما نقانو تكلوا واحد ربع جفلا عني هاي كسو جدة جرها واحد اللي هي هاي دلقاتا دولدا دولديني ماها دولدا وإذا قع هم بدحين سي وزير هذا أما وزير كألي دين مركي اللي راد جبل أنا كسو جدة ويرادا وأنا مركي اللي ويدي ما له الوقع بسنة حلالك وإذنك هذا ثبتين إن اللي قومت تلو نو ما فدي إنك سوجي إذا شبه الله هوسة ده تسوحي عدين إسا إنك إذنك جوف أهان نقومت تلو إنه مرو باليراد أنا جوب الله أنا كسوجي ده مركا واحد اللي هاد تلك يو إسكاد دولغاتا دولت كلو تكوان أكسن وحقينا إذا سيس أي إيمان دول آدي آدان وحن هاي شرعيقا دور شوينك سوقد بسي حكومة دو وحن لاي هاي انت عن حد قولها اللور كيني شرعيقا دور شوينك وحن ربا إن حكومة دو ديبول الله بات شرعيقاس أين صوص حدو قضب كاكاها اللي عاسمة دا يمغام كيدا مغدشو سيداد راديد وحا كو قران شرعيقا إن قبل دا دالكا قبل الباهوبا دور شو او قلايو او أساق ويسو دورانا يعني ما يحيو دا عاسمة دا مغدشان وحا كو قران إن لامك عابايو قدون كيدي سيداد راديد عرين صح ماءها ماشا كليا اي تهاي إن دور شو لغا قبتو عاسمة دا مغدشو قبل كبنادي وان لا لواتك دغمو وان لا قبطا دورشو مايركو وان سو دورتان دوق وان سو دورتان قديمي وان سو دورتان وخدا وان سو دورتان حدي ايغبا دورشو ما هي ولا مغعابا لا يري وحان وركا انيسن دورشده لا شيغايا ايسن هين مد صحه او لو سوقدو سيدا دراديد وحان سو جيدينايا ددكا رير مقدشنا ارينتاس اني ان ددهر كو فيريان اني ارغتي فيعان ييشان اني ايغو كديديان او شعوبتودو موجيان او درينكودو موجيان او اي si toosa u dhahan waxaan u baahanahay in dalkan doorasho ka dhacdo doorashadana ay ka bilaabato magaalada Muqdisho labaatanka degmo sida daraadeed marka iyo mar kale waxaan ku celinayaa shacabka reer Muqdisho arintan fiira gaar ah u yeeshaan ma aha meel 3 milyan iyo ka badan qof ku nooshahay dawladda Soomaaliya ay degan tahay in la yiraahdo mar walba waxa loo magacaabaya gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada waa la magacaabaya waa inay doorasho aadaan waa in la soo doortaa taas ayaa shacabku ku taageersan yahay anaga xildhibaanada ah oo matalayna aan taageersan